waxaan jecelnahay halkaan inaan ka soo jeedino taageerada aan u hayno jamaacada asaadicuuna bilxaq oo amiirkeedii uu ka soo jeediyey qalabka warbaahinta baaqi koowaad ee jamaacada. waxaan ayidsannahay baaqa ay soo jeedisay jamaacada asaadicuuna bilxaq amiirkeedana uu ku dhawaaqay. بسم الله الرحمن الرحيم وحان جعلنا هاي هالكان إنان كسو جيدينو تاقير هذا أنو هاينو جماعة السادعون بالحق هو أمير كيدي وكسو جيدي أي قلب كورباهين تا باقي كوباد جماعة هذا جماعة هذا صو وحا أي ويستاكتي أي تهي إني حق داتك أو عديسة دينت إسلام كأو صح ذا أنا أي أقباغ ذا أمدها إني ساو قاتان mashaakilka caalamka maanta haysta waxa kali oo looga bixi karaa waa bani aadamka oo loo deeyo inuu u taliyo khaaliqoodii abuuray oo maslaxadoodana garanayay. taa kali ayay kaga fursa karaan dhibaatooyinka jira. annagana Allah waxaan ka baryaynaa in uu noogu kaalmeeyo gudashada waajibkaas. bismillaahi raxmaani raxiim. sida walaalkeen soo sheegay waxaan ayidsannahay baaqa ay soo jeedisay jamaacada asaadicuuna bilxaq amiirkeedana uu ku dhawaaqay oo ah xaqaas in bani aadamka oo dhan loogu yeero taas oo ay tahay in bani aadamku ay qaataan ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala waana middii ilaahay uu khalqiga oo dhan u abuuray sida uu u yiri wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun cibaadadaas keliyaha loo abuuray cibaadadana waxaa muhiim ah in macnaheeda la fahmo oo aan loo qaadan dhowr shay oo la sameeyo cibaadadaas oo ah in ilaahay si kaamil ah loogu hogaansamo hogaansankana waxaa ka tarjamaya in ilaahay waxa uu faray oo dhan la qaato waxa uu reebay oo dhanna laga haro taasaa cibaadada ilaahay ku taam noqonaysaa saasaana bani aadamku dowrkii ilaahay ugu talagalay adduunkan intay joogaan ay ku gudanayaan billaahi tawfiiq bismi illaah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasal allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waxaan taageersanahay jamaacada bayaankii ay soo jeedisay jamaacadaas oo magaceeda la yidhaahdo asaadicuuna bilxaqi waxaan rumaysannahay jamaacadaasu inay tahay jamaaca xaq ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu yeeraysa dadka adduunka ku nool oo dhan inay dacwadaas tahay dacwo caalamiya ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquud ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan usoo dirnay ummad kasta rasuulan usoo bixinno usoo dirnay rasuulkaas maxaa lala soo diray an icbudu llaha wajtanibu daaquuta ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda keligiis cibaadada isaga xaq u leh daaquudkana ka fogaada adeecidiisa daaquudku waa maxay macnihiisu daaquudku waa nin xadkii loogu talagalay dhaafay oo xadkii gooyey xadkii bani aadamka ilaahay uu ka talagalay xadkii ilaahay bani aadamka ugu talagalay ee uu ka tallaabay wuxuu isku caleema saaray inuu awood u leeyahay inuu bani aadamka sharci u dejiyo sharcigaa hayla uu ka fogeeyo dadkana uu xaq u leeyahay inay adeecaan oo hoggaansamaan maadaama uu sidaas sheegtay wuxuu noqday daaquudka sidaasuu ku noqday wuxuu sameeyaa dadka wuu xalaaleeyaa waxbuu ku xarimaa dadkuna waa ku raacaan billahi tawfiiq bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan caddaynaynaa in aanu ka mid nahay baaqeedana ayidsannahay jamaacada asaadicuuna bilxaq jamaacadaas oo istaagtay inay dadka dunida ku nool ugu yeerto diintii alle oo xaqa ahayd si ay uga samata baxaan dhibta dunida ku haysata iyo midka aakhira ku sugaya haddaysan ilaahay diintiisa usoo noqon sitaas ugu suuro gasho waa in ay ka soo go-aan wax allaala waxa ay la caabudaan oo alle ka sokeeya alle keliyana ay caabudaan sidaas ayay dadka ugu yeerayaan waana baaqii ambiyada ilaahay dadka ugu yeeri jireen ama nebi waliba qoladiisa ku oran jiray ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu alle keliya caabuda ilaah kale ma jire oo ka soo go-a waxyaabaha kale
taas waxay ku xaqiiqoobi kartaa in tacalluqa ama ku dhaganaanta dhaqamada aan Ilaahay laga qaadan oo dhan laga soo go'o loona soo go'o Alle kaliya in nolosha la hoos geeyo looga dambeeyo. Wabillaahi tawfiiq. Bismillaah alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Halkan waxaan ka cadaynaynaa inaan taageersanahay jamaacada Asaadicuuna Bilxaq oo amirkeedu ku dhawaaqay baaqi ugu horreeyay in khalqiga dhan loo soo celiyo Ilaahay macnaha diintiisa dastuurna ay ka dhigtaan. Waxaa marka maanta la yaab leh in maanta kitaabka Ilaahay oo agteena yaallo, kitaabkaas oo ah mid xambaarsan wax kasta oo mataqaana khalqiga dhantiisa ay ku jirto, kadibna aan ka tagno kitaabkaas oon aadno golayaal ee hay-ad noo dejinaya dastuur iyo nidaam ay dadku ka sharci dhigtanayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaalaa dadka saas sameeya wuxuu ku sheegay kitaabkiisa oo ku yiri waman lam yaxkum maa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kitaabka Ilaahay qofka aan ku dhaqmin wuxuu yahay waa gaal weeye. Wuxuu aayad kale ku yiri waman lam yaxkum maa anzala allahu fa ulaa'ika hum adh-dhaalimuun. Kitaabka Ilaahay qofka aan ku dhaqmin inuu dhaalim yahay. waman lam yaxkum maa anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kitaabka Ilaahay qofka aan ku dhaqmin inuu faasiq yahay. Isla markaas aayad kale Ilaahay wuxuu ku yiri afa xukma aljaahiliyati yabghuun waman axsanu min allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Ma xukum jaahili ayay dalbay, waxaana ka tegayaan xukunki Ilaahay oo wanaagsanaa. Wabillaahi tawfiiq. Bismillaah alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Sida walaalihii iga horreeyaba ay soo sheegeen, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahay jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi, taageersanahayna bayaankii ka soo fulay amiirkeeda ee ugu baaqayay adduunka oo dhan basharka ku nool inay Allaah u soo noqdaan, diintiisana ay raacaan. Taas qodobadii walaaluhu ay ka soo hadleen oo dhan oo la isu geeyana waa dacwada iyada oo iyadana maarta aad iyo aada u cad. Saa haddii dadka bini-aadamka ah ay yeelaan oo Allaah rabbinimo uga raali noqdaan, islaamkana diin ahaan uga raali noqdaan, rasuulka sallallahu calayhi wasallamna rasuulnimo iyo nebinimo u raacaan, markaas ay liimaanta adduunyo iyo midda aakhiraba helayaan, hoogga adduun iyo midka aakhirana ka badbaadayaan. Markaas ayaa Ilaahay xaaladda xun ay ku sugan yihiin ka bedelaya oo xaalad wanaagsan u bedelaya, sidee uu kuwii ka horreeyaba markay diinta Ilaahay si dhaba u qaateen, kitaabkiisa iyo rasuulkiisana raaceen, oo xaaladoodii xumad uga bedelay uguna bedelay xaalad midda ugu wanaagsan, ilaa ay noqdeen adduunka hoggaaminta ugu wanaagsan kuwa la yimid, caalamka oo dhanna hogaamiyey hogaamintii ugu fiicnayd, isla markaasna u horseeday caalamka macnaha waxa weeye ilbaxnimo rumaysan Allaah, isla markaasna wax dhisaysa nuurka iyo cadaaladda iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka ugu talagalayna ay basharka u hogaamiyeen. Sidaas ayaa cid kastoo kitaabka Ilaahay raacdana ay noqonaysa. Hada wabillaahi tawfiiq. Bismillaah alxamdu lilaah وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحالكن كعدين يا إن أنك ترسناي جماعة أصادعون بالحق كنا فرح سناي وأن تاغيري بيانك كصوبها أمير كجماعة كباقي بن آذن كنا نقول راي دينت إلهي ودقاي خطرت كجيران إحماها أه كلا حشد طريق إلهي سبحانه وتعالى. دعوذينا ودعوة إنسانية ودعوة عالمية وبن آدم كردن كحورين إيسا ضلال كيكو جيران وعن سقار وحسية ومدين نسو ماليات أذير ردين ولا لهين حقال كيني حيدت كين أولاد دين ويلل إقبربة ومدين نسو ماليات إبلا يدكو هبستي وطاريخ دن كوضم وغطة إني وحبضن هارين ميلبضن اللغة هايستو إلا يقعانتو أقلين عذو قوذي يقعانتو أقلين. waxaa idin leeyahay Soomaaliyeey xoroobi maysaan, badbaadi maysaan, nolol fiican aakhiri adduunya arki maysaan, ilaa ila dacwada xaqaad ajiibtaan oo Ilaahay usoo noqotaan, oo cadowgiinna ay shaydaanku wuxuu idiin keena aad ka baxdaan. Sida ayaa idinkugu yeeraynaa, Ilaahay ha nawaafishiyo dhammaantiin tawfiiqda, xumana Allah naga wada saaro. Wabillaahi tawfiiq.